Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Halkaad iga daawanaysid waa Abno Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeynaynaa dhaqaalyahan. Laga soo bilaabo xafiisyada horumarinta bulshada deegaanka iyo shirkadaha maaliyadeed ilaa keedka federaalka, hay'ado kala duwan ayaa ku tiirsan dhaqaalyahanada si ay uga caawiyaan samaynta go'aanada ku saleysan xogta. Waa kuma dhaqaalyahan? Dhaqaalyahan waa qof daraaseeya sababta ka dambeysa go'aanada ay dadku gaadhaan oo ay xiiseynayaan isticmaalka xogta si kor loogu qaado faa'iidadooda, abuuridda siyaasadda guud ee wanaagsan, sidoo kale samaynta cilmi baarista ku saleysan xog. Muxuu qabtaa dhaqaalyahanku? Inkastoo sharaxaadda shaqada ee dhaqaalyahanku ay kala duwanaan karto iyadoo ku xiran hadba meesha aad ka shaqeyso. Marka loo eego xafiiska tirakoobka shaqaalaha ee Mareykanka ee loo yaqaan BLS loo soo gaabiyo, dhaqaalyahanadu ayaa inta badan mas'uul ka ah cilmi baarista arrimaha dhaqaalaha, ururinta iyo falanqaynta xogta, soo bandhigida natiijooyinka cilmi baarista, fasiraadda iyo saadaalinta isbeddellada suuqa, la talinta ganacsiyada, dowladaha iyo shaqsiyaadka mowduucyadooda dhaqaalaha khuseeya, soo jeedinta xalalka dhibaatooyinka dhaqaalaha. Haddaba waxaan galaynaa oo aan ka jawaabeynaa su'aashan: halkee buu ka shaqeyn karaa dhaqaalyahanku? Dhaqaalyahanku wuxuu ka shaqeyn karaa aan dhihi karnaa haddii magaalo yar ay isku daydo inay soo jiidato ganacsiyo cusub, ama dowladda federaalku ay ku shaqeyneyso sidii xal loogu heli lahaa shaqo la'aanta, dhaqaalyahanadu waxay gacan ka geysan karaan falanqaynta xogta oo ay sameeyaan go'aamo istiraatiijiyadeed oo dheeraad ah si loo gaaro ama loogu soo dhaweeyo xalka dhibaatada taagan. Dhaqaalyahan ahaan, waxaad baran kartaa wax walba laga bilaabo qiimaha badeecada ama adeegyada ilaa heerarka shaqada, wareegyada ganacsiga, canshuuraha iyo sicir bararka. Dhammaanba waxay hoos tagaan dhaqaalaha. Dowladda hoose ee gobolka ama dowladda dhexe, waxaad ka shaqeyn kartaa inaad ogeysiiso siyaasadda guud adoo falanqeynayo sida sharciga cusub u saameyn karo heerarka shaqada, qarashaadka shaqaalaha, iyo wadayaasha dhaqaale ee kale ee lagu kabo miisaaniyadda. Kulliyad ama jaamacad, waxaad ka shaqeyn kartaa professor ama cilmi baaris. Bangiyada, dalaaliinta iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed waxay ku tiirsan yihiin saadaalinta dhaqaalaha si ay u falanqeeyaan khatarta maalgashigooda oo ay u maareeyaan hab-dhaqankooda amaahda. Ganacsiyada gaarka ahi waxay u isticmaali karaan falanqaynta dhaqaalaha si ay u sahmiyaan kharashka macaamiisha iyo shirkadda, si ay si xeeladaysan kor ugu qaadaan faa'iidadooda oo ay u sameeyaan go'aano xog ku saleysan tahay, xogtaasuna ay tahay xog dhab ah oo la taxliiliyay. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad faham guud ka qaadatay waa kuma dhaqaalyahan. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Mahadsanid.